munaasabadan oo lagu qabtay gudaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Marwo Hindegaani iyo sidoo kale wasiirka cusub ee dhawaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo magacaabay wasaaraddaasi Mudane Mustafa Godane. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabaddaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland. Runtii kulankani waa kulan sagootin ah oo aynu sii sagootinayno wasiirkeenni hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinde, isla markaana aynu soo dhaweynayno wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Labada arrimood bay runtii ku kooban tahay. Wasiir Mustafa, waan ku soo dhaweynaynaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii ah wasaarad ballaaran oo taabanaysa dhinac kasta oo arrimaha bulshada iyo daryeelkooda iyo waxtarkoodaba ku aadan. Wasiir Hindana, waxaan uga mahad celinaynaa muddadii qiimaha badnayd. Wasiir Hindana, waxaan uga mahad celinaynaa muddadii 3 sano iyo dheeraadka ahayd ay wasaaraddan soo hoggaaminaysay, sida hagar la'aanta habeen iyo maalin ay ugu taagnayd sidii waajibaadka qaranka iyo dowladduba ay u igmatay ay u gudan lahayd, sidii sharafta lahayd ee shaqaalaha wasaaradda mir heer gobol ilaa heer xarunta dhexe ay u maamulaysay, sidii hufanayd dadka nugul ee dalkeenna ee u baahan daryeelka gaarka ah, sida wadajirka ahaa annagoo isku duubanka wasaarad ahaan iyo shaqaalaha wasaaradduba aanu uga jawaabaynay baahiyaha bulshadeennu ay qabto, inta ay suuragal noqoto miisaaniyadda iyo dadaalada kale ee faraha badan leh wasaaradda iyo wasiirka iyo annagoo isku duuban aanu wada qabanaynay. Waa runtii arrin aanu ku ammaanayno. Inkooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland. Wasiiradii hore Hindegaani wax badan iskaga sheegmayno, dhammaantiin halkan waa ku wada sheegteen hawlkarnimadeeda iyo shaqadeeda iyo hawlaha ay soo qabatay. Iminkana Hindi maqnaan mayso, haddii la ilaahdo hawlaha qaranka qaban fadhigi kar mayso, meel unbay ka gelaysaa. Waxaan ugu sii ducaynaynaa in Ilaahay wanaag iyo khayr uu horteeda dhigo. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad anoo Hinde waanu soo wada shaqaynay. Waa hawlkar akhlaaq wanaag nagu leedahay. Waxaan umaleynayaa inaanay raagi doonin aynu mardhow maqli doono Hinde, haddii dalalkaas unbay kasoo baxday haddii la ilaahdo. Waa xaflad qiimo badan oo si fiican loo soo agaasimay oo ay ku dheehan tahay kalsooni iyo wada shaqayn ay ka muuqato. Waxaan leenahay Wasiir Hinde, sii dhowow wax badan baad halkan igu aragtaan anoo ka lahsanoo ku socda. Nin baan maalin weydiiyo wuxuu waniga sii socda waa kuma, markaasuu adeer buu yahay buu yidhi. Waxaan filayaa iyaduna siduu bay igu soo kalay doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo siduu igu soo kalay doontaa. Wasiirka cusub, waxaan filayaa hore dawaataa looga sheekeeyey, waa la sharaxay, wasaarad kaluun buu kasoo wareegay, taasna waxaan filayaa si fiican baa la soo dhaweyseen. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadashay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwo Hindegaani, waxaana ay ku dheeraatay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay haysay xilka wasaaraddaasi. 250 dollar sanadii 2020-ka wasaaradda waxaa soo galay 187 dacwadood. Runtii waxaa dhacay xanuunkii safmarka ahaa, kaas oo la fasaxay shaqaalaha dowladda, isla markaana dhammaan adeeg bixiyeyaashu ay u shaqayn jireen si dadban oo online-a. Sida aawadeed waxaa keenay hoos u dhaca arrintaas. Waxaanuna xalilnay 101 dacwadood, waxaanu u gudbinay maxkamadda Jamhuuriyadda Soomaaliland 6 dacwadood. 101-ga aanu xalilnay waxaanu u kala qaadnay 134,789.52 oo doolarka Maraykanka, halka ay maxkamaddu uga qaaday 6-dankii ay xalishay 230,500
دولار كمريكان كا ودرت العقد اسقدر كصديح ده سنلو وهل مليون لباتن يتضاركون سدات بقول تضاركن يشان بقول يشان يلباتن سنتي تاس أو أنو عليني مواطنين تي وبهني إيش غوين كا هنتي كتجي أمل لجيري وزارة دو شغالين توحي قوتو كان قطاسي أو سقطو عدالة ده شغلة أما شغل دون ياشا هيا لها ماذا حبنان شركة لها هي كمبنية ده وحي قيب كتهي طلنا الكسيحي ده امتحان ده كاس أو أي جوكتي أو قوتو كأحي صد حديث سنضو دعوه المحان شغل شغل دون دان كن إياليح بغول إياليح لنقف سنضي لبدي كن إياسيديريو طبنكي وحا شغل قلعي لابد بغول سيديتن إيا سغال سغاشن إيا سيديت وف أوهرقا حالك أي بغول إيا كنتون قبلود إيا قناك شغل قلعين ودفت شغالها دور كاكو قولو إستي أي وزاردو امتحان كولو قول جوغا كأحي وحوليان أفر بغول أفرتن إيا سيديت وف إلهي بامهد بمانتيا دسكالي إنا قد قيدة دسلامة سبحانه وتعالى إنا قوي كيي إيمان صادقة inagu nageeyay baran nabada inagu kulmiyay madashan qiimaha badan ee maanta aan xilka ugu wareejinayo wasiirka cusub ee wasaaradu yeelan doonto wasiir mustafa horena uu ahaa wasiirki cadaalada ee waxa farxadii ah inaan maanta wareejiyo xilkan aniga oo garanaya waxa ay iga mudan yihiin bulshadeedu aniga oo garanaya waxa ay u baahan yihiin in loo qabto aniga oo garanaya waxa ay igaga talagalayaan anigoo ay maanta iga farxad badan tahay maalintii aan xilka la wareegay waayo maalinta waxay iga ahay talo maxay noqon doonta marka joogan xidhan la idiibay laakiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waxaan garanayaa waxa aan qabtay ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland mudane Mustafa Godane waxana uu ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono hawlaha wasaaradda isla markaasina uu si hufan ugu adeegi doono shacabka Soomaaliland ee wasaaradda shaqagalinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hindagaani oo halkan ku soo bandhigtay waxqabad cad oo la taaban karo insha Allahu anigu hadal badan maanta halka ka oran maayo waxaan aad u hadli doonaa wax qabadka wasiirinta qabtay oo kale markaan qabto maalintaas ayaan aad iyo aad u hadli doonaa xariirka Star Television ka Star Hargeysa.